بسم الله مقعي هو عدي وحان مكرا كسول عبتي من سدي قيان هيالا هيالا يي هيالا يي هيالا هيالا يي هيالا يي هيالا من سدان قيان اتت بادان قوبيس كوكو كنتي نمبا قارا شادي سيد دهيو قلب كل قيي نمبا قوسي مشور ربو قاريس كولا تاقيي Inti gavi dalaisi yo inti garatay suganta Anungu'un anungu'in amase goyra'in Godobiyo anu hadal gurra'an gariska gaturay Angurhamo sidi sili bah gudki lo galaye Gubbade damman sadan godob lawayane Farinan gudbina yo nudiri gabadi weyane Aya sheik gadari yo haddan gesu yara lehdo Intu gubay, intu ganay, intu gabay gusameyey Karaha wako yiga intu hadal laso garey Gudon sada go ansido ga'alo halqatan Ida gale gopti arab habar jiqlo gana Gisi ya sha'i samu siyo gobo lado diye Kur'on daala gishka dagi yo sahil guda higa Gopta habar yunis gabi layku wa dagi yo ga'ammahi sheikhda Gara dada habar awal Kunya hannu gal kuwa goreikum malayo Intan gobol la shegi yo qayb kalon gari kari uwayay Intan maga agudi yo yishaq galayya haib todu Guddon sada go ansido ga allu halqa ta gugushina sidiga Waxan sowadna yarad ki gunkaye Afarta gaday diyo gola ka fulki de Gula mahorti yo hila gala la'disi de Gobo kalana wa halku gaway guddarraye Hayye sheik gadali yo haddan gesu yara lehdo Gubtu dalay yo gaden haddan garu wada shawro Aajada gorfayinti yo haddan golay iswaydino Gaaridan ragbadan gadaye uba ga'lon wayday E gobtay geishkani yo gabanno gadene E gabay kushekte gayan galab kullu qaysay E gaaday me shay rapti yo gobol ladeniye Walo anguddo nonko niri ga'alan no kalay Gayin gayin kamaan sadan kuyal wa iskarab ya'e Inan gaba gabaynan raba galab tangur kiye Gaba giyo waxan sida yarad ki gunkaye Guddido irra'dan raba inad gurfaysine Guddido irra'dan raba inad gurfaysine Afarta shirgari yo golo hawa inti de Ningara leha jugali yo wali garti si de Gopta oha saudi yo gabay niki wainde Gula mahorti yo hila agala la'di si de Ja'an ganay kantalan ridi yo gulu luhren ki de Gobo kalana wa halku gabay gudarraye Nimay gabay gugan ki yo wahbadan gibin ku qadqadye Galbedi yo gadda bari u gurgurye Sidu ya hay galayri galabam el jogye Damay laha gufa'i yo shimbire galaw gusi qadye Gugo da'i sidi goshi yo ga'an kuso guhye
gogo dai sidi goshi yoga an kuso guhye kad gadon ka hajjadan gurra an filin kan gul gulka inan gaba gabayn an raba galabtan undafin ega aloy gudon obaltali gariba tahayye guyabadan hadan gola hasoturo ogaban waritira kena gurigina kelumada shaweye gorey markan dibo gamaniyo fardaha gobacalihi keno gabbaagiyo tolka markan ginida garsiyo xaajadu gudooniyo marka gogol dhigwayaane galbis weeye guur koo dhiciyo dadab galkeeniye gimbiraashka maalmahan socdiyo guri unalaynta inan gabagabeeyaan raba galabtan guurkiye gacalooy gudoono baltali gaariba tahaye godgodiyo afdheeriyo gobolkii dolloode qabri dahar galaadiyo galaha cilweyne jarar goonyaheediyo dannood gacamahi bowle kodi iyo jigjiga faafanguuda heega gaarisiyo wajeer guriisan keeniye goob weyn kismaayaad nimcoy gudubu lafyoone gibla iyo waxay ku tumi galab gibla iyo gaafiyo giblay ku tumi galabti jaandheere galbiskiyo markuu dhaco hunay guuri geynta markaad gogasha qaade badroy gacal ka soryayso inaan geela sii badin markaaygu garweeyaane gacalooy gudoono baltali gaariba tahaye gacalooy gudoono baltali gaariba tahaye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa nimco abdisacaab sabu waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo gayaan insha allah kulley gabayga isagaa safari doona indhaweyd fageera aradii gaaruumaan curine ma garfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye watii aan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye watii aan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye maantana godkan maganaan garu marayaa haasaa u gogo sabaan hoos u galayaye gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey ragba gabi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday gobannimo haliyaygii guntaday guulo ugu deeqay gobolku ku nool yaan rabaa inaan gorfeeyaa haybtiisa waa gaar yarkaan goob isleeyahaye saacad muuse waa gobee markaan geliyay mankayga samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay gulwadeenadii arab markaan garaasha qiimeeyey cida gale markaan gaar u dayay gebi ahaantiiba gobolkii togdheeriyo markaan guri dhigaaday guud weynta habaryoon iseen laga gayoonaynin iyo habar jeclo gaar oo gaadda kaga taalla wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay gudihiisanaagiyo halkaa geela lagu malo garaadada daraawiishta ee laysla garanayo ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose gariyo ma reexaananoon geeska marahaynin sheekhaal gudboonayo bartire labada geesooda hawiyaha gondaaxa mardaga guula magac siiyey warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin isu geeyo soomaali waa gob iyo xeeshe sayeeshe godan maganaan goob isleeyahaye geedsankii ogaadeen ayuu dookhuyi galaye jubbalaan
gacan godkeediyo ilaa gobolladii faafan garba iyo garduuriyo ilaa gudaha iyo cale webiyada gudbooniyo ilaa haraha guudkooda goyishiniiliyo ilaa gobolka liibana gondi wardheeriyo ilaa gudaha mooyaane dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaari kaari waaye ayaa geesiyashaan calmaday gel ku dhaqayaa godobna uma yaallaan oo waa guri dhigoodiye aniguna gayaan baan ku imid goodi socodeere haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo gabdhi isaaq baan ee gela loo huraye gaban maayo qabiil garada guulayga beriye gobtii ciida gala baan iyo gobiyo shaalkii calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno waa in geesiyaashii idhalay gogosha keentaane waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane waa inaa salaadiinta guudgaarud waa inaa suldaamada guudgaarud dalabtaane waa inaa gamaankii oo ragyo gala bixisaane gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.